shir aan caadi ahayn oo ay qayb ka qaateen ururka Taliban iyo dhinacyo kale oo ay ku jirto dawladda Afghanistan ayaa lagu heshiiyay geedi socod nabadeed oo soo dedejin kara in la soo afjaro dagaal sokeeyo oo 18 sano ka socday dalkaasi warsi xaafadeed laga soo saaray shir maalmo socday ayaa lagu sheegay in la soo afjaray dhibaatooyin loo geysanayo dadka raidka isla markaasina la ilaalinayo xuquuqda dumarka iyadoo loo marayo hanaan waafaqsan sharciga Islaamka hadalkani ayaa ka soo baxay iyadoo Mareykanka iyo Taliban ay wadaan wada hadallo gooni ah oo lagu soo afjarayo dagaalkii Afghanistan Mareykanka ayaa xukunka ku tuuray ururka Taliban sanadii 2019 maalin kadib ayaa la filayaa inuu bilowdo wareegii 7aad ee wada hadalada u dhixiyay Mareykanka iyo Taliban waxaana la filayaa in labada dhinac ay ku heshiiyaan in ciidamada Mareykanka ay Afghanistan ka baxaan marka la siiyo ballanqaad ah in dalkaasi aan loo adeegsan doonin in xarun u noqdo argagixisada Taliban waxay diideen wada hadal toos ah la galaan dawladda Afghanistan ilaa inta Mareykanka uu ku dhawaaqayo jadwalka uga baxayo dalkaasi balse shirkii ugu dambeeyay ee qadar ee ay ka qayb galeen mas'uuliyiin sare oo ka socda dawladda wada hadalladaasi ayaa la filayaa in wada xaajood laga gaaro mustaqbalka dhexe mar in dad reer Afghanistan ahi ay la kulmaan ururka Taliban ayaa arrin guul weyn laga gaaray ayuu yiri Salman Al-Khud oo madax ka ahaa waftiga wada hadalada Mareykanka kani waa heshiis lama dhihi karo balse waxa uu horseedi karaa in la wada hadlo hadalkaasi waxaa tiri Mahir Akam oo madax ka ah ururka ay leeyihiin haweenka Afghanistan tiro ka badan 45,000 oo ciidanka ammaanka ayaa lagu dilay Afghanistan 5 sano ee la soo dhaafay